kulanti wacan wanaagsan qiyaarta ay nala socotay ku soo dhawaada barnaamijka faaqidaadda toddobaadka ee laanta afka soomaaliga ee v o e da waxaa idinla socodsiinaya anigoo cabdilcasiis barrow oo jooga magaalada muqdisho. soomaaliya weli lagama heshin arrimihii hirgelinta doorashooyinka, waxaana jiray maalmihii ugu dambeysay wadahadal u socday xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble iyo golaha musharaxiinta midoobay ee fadhigoodu yahay magaalada muqdisho. sidoo kale waxaa madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo uu toddobaadkan u baaqay qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka inay qayb ka noqdaan shir la doonayo in looga hadlo arrimaha hirgelinta doorashooyinka, kaasi oo hal maalin socon lahaa. haddaba barnaamijka waxaynu ku falanqayn doonaa xaaladda siyaasadda Soomaaliya iyo weli waxyaabaha hortaagan in la iska afgarto hirgelintii heshiiskii 17-dii Sebtembar ee sanadkii tegay lagu gaaray magaalada Muqdisho. barnaamijka waxaa igala qayb galaya senator Naciima Ibraahin Yuusuf oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka aqalka sare ee Soomaaliya, iyo xildhibaan Maxamed Xasan Idriis oo ka tirsan baarlamaanka aqalka hoose ee golaha shacabka ee Soomaaliya, iyo Dr. Aadam Gaadaale oo ka mid ah aqoonyahanka Soomaaliyeed oo sidoo kale ka faallooda siyaasadda Soomaaliya, iyo Professor Liibaan Xuseen Ciise oo ah bare jaamacadeed sidoo kalena ka tirsan bulshada rayidka ah ee Soomaaliya. dhammaantiin ku soo dhawaada barnaamijka faaqidaadda. hadhownahay. Marka hore waxaan jecelahay inaan ku bilaabo senator Naciima. senator Naciima, waxaad iga warantaa ilaa iyo hadda maxay tahay waxyaabaad is leedahay waa loo hirgelin laayaa heshiiskii 17-dii Sebtembar la gaaro laisaga afgelin laayahay dowladda iyo dhinacyada kale ee siyaasadda ku lugta leh? Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waan idin salaamayaa bahda v o a iyo walaalaha dooda ka qaybgalaayo. Marka xaqiiqan aan ka hadlo sida sayday ku aadan maxay u hagaagi la-daa, waxay ila tahay isfahan siyaasadeeda jiro oo ka imaanayo runtii maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, ay aas-aasna u tahay heshiiskii baarlamaanka labada aqaliyeedba hirgeliyo dhammaystirinayiin taas. Laakiin isfahan sida dhinacyada meelaha lagu qabanayo doorashooyinka iyo isfahan kale intuu soo jiitanay maaragtay inay jiraan, marka meeshaas sin waajibaalayla tahay. Laakiin hadda maadaama waqtigana uu gabagabo maraayo siyaasaddiina maaragtay lesa badan oo dhinacyo badan ku jiro ay socdaan, waxaan rajaynayaa cabdimanka lagu dambeeyo labeena jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya laamiyo lagu gaaro Rooble uu ka shaqeynayo iyo madow musharaxiinta inay noqon doonto mid maaragtay ku midoobaan oo doorashada balse lagu aado dalka iyo dadkaku jirtaamataasaa rajaynaya. Waa tahay aad aad u mahadsan tahay xildhibaan Maxamed Xasan Idriis, aragtidaada maxaad is leedahay ilaa iyo hadda heshiiskii la gaaray hirgelintiisii waa la isaga fahmi laayaa markaad eegto? Waa mahadsan tahay Cabdicasiis, dhammaan umada Soomaaliyeed waa salaamayaa iyo baada v o a saaxiibada meesha igula jira. runtii heshiiskan waxaan dhihi karaa heshiis dhinac ka raran u ahaa. heshiiskana ujeedadiisa markii hore ma ahayn ujeedo laga lahaa in heshiis dhaba laga gaaro, sidaan anigu arko dad badan ay u arkaan. heshiis wuxuu ahaa broseskiisa madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday uu ku muddo dheeraysanayay, oo hadda ereya hadda cusub oo lagu soo beeriyey maalmahan dambe ee Soomaaliya oo la leeyahay war war ku dil iyo wax noocaasa iyo wiifte lasoo tuuro habeen barki la tuuro, oo ujeedadu ay tahay marka xaalad ay taagan tahay in xaaladdaas wax kaloo ka culus dadku ay u arkaraan oo shucuurta dadku lagu jeedin karo in la abuuro, ayay horta heshiiskaasi inta kusoo gaartay. inta badan dadku waxay u arkahayeen in heshiiskan uu yahay heshiis qalbiyan dadka madaxda ka imaanayo, laakiin nasiib darro madaxweynaha ujeedadiisa ma ahayn. haddaan kasoo qaato tii ugu dambeysay ee dhusmareeb fo aniga meesha joogay habeenkii ilaa iyo labada habeennimo ayaa waxaa laisku gaaray madaxweyne Siciidani iyo madaxweyne Qoorqoor ayaa waxay ku maqnaayeen madaxweyne Farmaajo in ajandaha kooban oo ah erey gobolka jadi heshiiska sida looga gaari karo maamulka Jubbaland iyo madaxweyne Farmaajo sida ugu heshiin karaan waxbaa laisku soo afgartay oo laga soo shaqaynaya maalintii oo dhan. waxaa rabaa inaan si specifica uga taabto caqabadaha ka jira meesha. marka waxaa dhacday in madaxweynihii go'aansaday in subaxdii baarlamaanka uu aado, waxaan dhanba waqti dhumis ka dhigay baarlamaanka uu aado extension meeshaas uu ka dalbado nimankii saaxiibadiis ahaa waqtiga badan geliyey reer dhusmareeb waqtiga badan geliyey
meeshaas qarash badan iyo waqti badan uga baxay. Waxay kusoo dhamaatay madaxweyne inuu dhaho iga raali hal iska dhaafo, dib dambaan iska imaan doonaa shir jaraa'id ka sheega inaan wadahadalku noo socdo ana xamaran beritoola aadee anaba baarlamaanka waxa rabaa specific inay noqoto baarlamaanka subaxdii wixii ka dhacay waan ogeyn in baarlamaanka annagana diyaarad soo daba qaadanay meeshaas inaan extension laga sheegi karin. Hadda darhaad waxaad arkaysay wuxuu soo diray fariin uu leeyahay waxaan ballamiyey shir afarta bisha dhacayo. Runtii shirkaasi waxaa ka horreeyay shir kaleeto waawaan looga waday midooda murashaxiinta la weeraray. Waan ku gartay, waan kuu soo noqonayaa. Waxaad leedahay is-afgarowa madaxweynuhu sabab u yahay iyo wax ka socolaa yihiin sida aad hadalka u dhigayso. Waxaan jeclahay inaan siiyo Professor Liibaan Xuseen Ciise. Waxaad ka tirsan tahay aqoonyahanka iyo bulshada rayidka ah ee Soomaaliya. Waxaad iga warantaa sida ay wax u socdaan, maxay idin la muuqataa? Bismillaahi raxmaan raxiim. Waan VOA-da waan salaamayaa iyo akhyaarta dooda igula jirta. Run ahaantii waxaan isleeyahay waxyaalaha hadda maanta socda waxaa asaas u ah kow hawl ay ahayd si wadajir ah in loo soo qabto oon la soo qaban oo nidaamkii iyo shuruucdii doorashooyinka ahaa kala hagayay nidaam laysla ogol yahay in lagu guuleysto. Marka xukuumadda labadeeda ma taqaana, yani ha noqoto baarlamaanka ama xukuumadda, yani waqtigooda way ku guul dareysteen asbaab kastaba ha keento. Sidoo kale maamul goboleedkiina oo iyaguna qayb ka ahaa proceska way ku guuleysteen, way ku guul dareysteen, taas oo ka dhalatay kalsooni xumo dhex taalla ayay mataqaanaa noqotay in laga soo guuro nidaamkii codka ahaa iyo in loo dareero laga soo guuro waqtigii hawl aan la qaban iyo duruufteedaba ha ahaato. Tii kale ee loo soo bedelay bedelkeeda ahaydna meeshii la rabay in si khaasa loo heshiiyo oo wax la isku ogaado kala shaki ayaa ku jira. Marka dhinacyada kala duwanba aad bay u kala shakisan yihiin kalsooni. Marka waxaan oo dhanba waxaa yani u ah dhuusamareeb kow iyo labo iyo saddex bulshada rayidkana aad bay u tagtay, way kordhinaysay, way isku dayeysay culaysaar inay saarto oo culamo la kulanto madaxda kala duwan kulligood. Waxaad arkaysaa doorashooyin way rabaan laakiin kala shakiga ayaa asaas u ah. Marka taas ayaa waxa ay keentay ilaa iyo waxyaalihii iyadoo cadahay waxa la isku haystaana ay aada u fudud yihiin. Haddana ay kusoo arooreen saddex qodob saddexdii qodob ku-heshiinteeda ayaad moodaa iyadana dhinacyadu inay ku kala shakisan yihiin. Wax walba hadday xudumadda federaalka soo jeediso waa sida aad hadda yani la arkayo oo hadda mataqaana hadda siyaasiyiintu ku kala arduwan yihiin walaleeyahay xukuumadda federaalku waxaabay ula jeedaa. Hadday maamul goboleedyada soo jeediyaan ujeedo oo isleeyihiin mataqaana arinta saanay ku qurbadnaanaysaana xukuumadda federaalkana xooga labada dhinacdo isleeyahay kala shakigaasna waxay la tahay maanta marxaladda la joogo iyo duruufta dalka uu yahayna oo uma haboona in laga gudbo maadaama wixii badnaa lagu wada heshiiyey ayna soo dhamaatay. Waa garta waxaad leedahay waxa la isku hayo aada bay u yar yihiin markaad eegto xaaladda guud ee Soomaaliya ay ku sugan tahay. Dr. Gaadaale, waxaad ka mid tahay aqoonyahanka, waad dhegaysatay aragtiga labada mudan ee halkan ku jira, Senator Naciima iyo Maxamed Xasan Idris iyo Xulbaan Maxamed iyo sidoo kale Dr. ama Professor Liibaan Xuseen. Aqoonyahanka ayaad ka mid tahay, maxaad isa leedahay adi aragtidaada xaaladdan waa loo wajihi karaa mar haddii haydii dastuuriga ah waqtiga uu ka dhammaaday, waqtigii madaxweynuhu dhammaaday, doorasho xilin la aadayana aanay caddayn, rajada dalka mustaqbalka maxay kula tahay? Saddex option baa furan hadda wixii laga bilaabo ama khiyaar. Midi waxay tahay in Soomaalidu hadda dhaqankii intay dhamaysa hawsha waxay doontaa waxay isku hayse ama ha noqoto maxaan ku irahdaa ra-iisul wasaaraha iyo golaha mucaaradka inay hadda dhameeyaan oo hawsha dhinacooda lagaga najixo, ama midka madaxweynuhu u yeeray oo gobollada iyo madaxweynaha dowladda federaalka ha dhameeyaan, oo macnaheedu ay tahay shirarka un hadda socda iyo kuwa loo yeeray in natiijo laga gaaro oo si ay ku dhammaato nabadeed. Qodobka labaad waxa weeye inay waxba isku afgaran waayaan optionka kale oo furan, oo marka ay noqoto culays dibadeed inuu yimaado oo marka loo taliyo bal wixii ay u muuqato dowladaha kale ama dadka kale culayska saaraya.
midka saddexaadna waxa weeye inaan waxba suuroobin oo dowladda dibadeedna aysan xoog saarin soomaaliduna aysan heshiin ade taasna waxa weeye waa wax ay yiraahdaan uncertainty waa waxaan la akhrin karin sida ay noqon karto marka saddexda qodob baad moodaa inay waxa horyaalla u yahay dabcan kan ugu sahlan ama ugu fudud uguna macaani waa in hadda wada hadalada socda levelka saha noqdaane ama ra-iisul wasaaraha iyo mucaaradka ama madaxweynaha iyo gobollada waxa lagu xalliyo maxaa la isku hayaana dee saaxiibaday baana ka hadlay qofba dhinaca ka taabto laakiin ani waxay ila tahay waxa la isku hayeena inay hal kelimad ahayd waxa la isku hayay doorashada soo socota kuraasyada sidee qof waliba nasiibka ugu fiican uga heli karaa madaxweynuhuna doorashuu rabaa isagu waa inuu akhriyaa in ay tahay wixii lagu heshiiyey wuxuu ku guulaysan karo gobollada oo matalaya mucaaradka matalayana waxay ku dagaalamayaan iyaguna wax kasta oo lagu heshiinayo inay yihiin wax farmaajo lagaga guulaysanayo oo iyagu qofkay rabaan ha u dhiibaane laakiin mucaaradka cid ka mid ay ku guulaysanayso nuxurka laysku hayaana waa intaa marka ninkii ammaana madaxweynahana haddii gruubkaas uu ka tirsan yahay ninkii mucaaradka iyo gobollada ammaanana gruubkaas uu ka tirsan yahay laakiin nuxurka laysku hayaa waxa weeye qolo weliba waxay rabtaa go-aanka la gaaro inay iyaga guul u tahay haddaysan iyaga guul ahayn guul ma aha waa gartay senator naciim aan siinaya senator naciim sida aad la socotay xildhibaan maxamed xasan idriis waxa uu sheegay in wax kasta oo laysku fahmi lahaaba culays ka imaanaya dhinaca dowladda gaar ahaan madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ay ka socon waayeen sida uu sheegaba heshiisyadii ama shirarkii dhuusamareeb ka dhacay iyo weliba xaalado kale uu tilmaamay adiga ma kuu muuqata arrintaas walaahi runtii aniga aragtideyda waa madaxweynaha waxaa aaminsanahay shaqo badan inuu qabtay tanaasulaad badan uu suubiyey madaxweyne maamul goboleedeena runtii iyaga laftirkooda waxway qabteen laakiin tan ugu muhiimsanaa waxay tahay qabri iyo ninkii loo wado lama kala qariyo qof walba waxay dhibaana maamul goboleed uu ka yimid maamul goboleedki aadaa doorashadana meeshaas ku galaa waa inaan annaga aan fahanaa maarata heshiiskan uu muhiim yahay september 17-keedii labada aqalay ansixiyeen inuu dhaqan galo oo lagu heshiyo doorashona lagu galo marka haddii maamul goboleedkii uu qaybtii isaga uu ka lahaa uu si door fiican uga qaato madaxweynahana maarata doorkiisa uu ka qaato ani waxaa aaminsanahay inay dhammaan lahayd laakiin kadib waxa waa isfiirfiirin siyaasadeed oo aan aadna muhiim dalkan ugu ahayn xaqiiqatan adigoo og dhibaatooyinka haysato maaragta shacabka soomaaliyeed coronavirus 15-ka bisha hadda aan ku jirna dacwadii baddaa taallo maxaa la rabaa musharixiinta madaxweynayaashii hore iyo mas-uuliyiinta reer wasaarayaashii hore in dalkii loo turo in loo turo maatada dhibaatooyinka annaga nagu xerna aan aada u fiirino oo laysku tanaasulo labada dhinacba madaxweynaha intaan ognahay dhowr jeer uu ka hadlay uu tanaasulaadkiisa uu sheegay jeclaalaa marka dhinaca kalena inay runta iyagana ay tanaasulaadkaas qaataan dalkii dadkana loo turo oana u duceyna baddeen inuu ilaahay maaragtay xaqiisana siiyo oon soomaalinimo isku duubano ilaahay loo noqdo kursi waa la helaa waa la waayaa qofka soo bixi lahaa ilaahay subxaana watacaala isay agtiisa taallaa 20-ka sano lasoo dhaafay madaxweyne walbo maaragta dalka soo joog waxbuu soo qabtay wixii lasoo qabtay dhammaystirkoodi lee la marayaa marka waxaan rajaynayaa ragga soomaaliyeed inay u fiiriyaan dumarka iyo maaragta masaakiinta iyo dermageedada duruufahooda jiro maalmihii dhawad muqdisho waa og tahay shacabkii walwal kurbo marka heshiiskii yaraayo ka dhacayna waa laga duceeyey waana laga mahadceliyey marka waxaan ku boorin lahaa labada dhinacba tanaasulaad muhiim in la suubiyo madaxweynahana dhowr jeer uu kusoo celceliyey waana aaminsanahay in maaragtay tanaasulkaas dhab ka tahay marka rajaynayaa maamul goboleedyadeennana inay saas oo kale u fahmaan waxaana wax ka weyn baa naga maqan wax ka weynaa naga hadlaysan annaga ummad soomaaliyeedaan nahay cadow badanaan leenahay cadowgeenna afka laga sheego uma baahno waynu ognahay laakiin doorashada in la aado waa muhiim waana asaaska dowladnimada marka miyaanay muuqan in arrimihii doorashada waxyaabo kale oo jira lagu qarinayo senator naciima aniga waxaa aaminsanahay maamul goboleed isagay kuraas usoo socotaa tanaasulka u badan inuu qaato doorasho sidii ugu geli lahaa lala wada shaqeeyo kadib qofku ilaahay u qadara imaanaya inaana loo arkin madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo 15 codka ugu badnaa ee baarlamaankii isagay ugu doonaa muulan heli qofku ilaahay u qoreyn oo madaxweyne isaguu ka dhigay marka aniga waxaan dhihi lahaa in laysu taraasulo loona taraasulo gobollada laftirkooda dhibaatooyin badanaa ka jiro marka dadka khilaafkaa jiro badan waxba ma soo kordhinaayo dadku dhibaata haysta corona jiro afaraadgaagaa jirto ayaxaa jiro marka tanaasulaadka waxaan ka codsan lahaa maamul goboleedyadeenna ugu horeeyaan jubbaland iyo puntland inay aada iyo aada
sanaa dulaabka ay wax uga qaataan oo dalki hore loo sii kaceeyo wax walbana waa la gaaraya insha allah bimaalintaasa aaminsanahay. Maxamed xasan idris, xal dhibaana waad maqlaysaa senator naciima waxay leedahay in loo turo xaaladda lagu jiro bulshada soomaaliyeed ayaa wax kasta muhiimka ah. maxaad adinku taa u arki lahdeen haddii aad tahayn xildhibaanada ka aragtida ah dowladda uu hogaamiyey madaxweyne farmaajo? Runtii horta xildhibaanada walaashay waa mahadsan tahay, qalbigeeda waa qof qalbi wanaagsan, si waxay si u aragtay u hadashay runtii. Laakiin waxaan ka xunnahay madaxweynaha ay isleedahay tanaasul muujiyey, ay aaminsan tahay ereyga tanaasul xataa af soomaali in laga saaro ayuu uu ku dhow yahay inuu ku qasbo, sababtoo wuxuu ka dhigay ereyga tanaasul wax laga yaaqyaaqsado oo xataa la sheegi karin. tanaasul haddaa maqashid waxa kuusoo dhacaya wax qosolqosol inay tahay, sababtoo sida loo dhibintiray ayaad ka garanaysaa. runtiina labada dowlad goboleed oo hadda ay magacooday ay afkeeda ku dhifatay, horta marka si loo hadlo soomaali fobonkefa lagu joogaa waa dadka ehel ku ahaa madaxweyne farmaajo. xadiiska nebigana wuxuu yahay sidiisaba, unsur akhaaka daaliman ow madluuma, walaalkaa u gargaar haddii uu yahay mid wax dulminaya iyo haddii uu yahay kan la dulminaya. nebiga waxaa la weydiiyey muxuu yahay qaabka loogu gargaari karo walaalkay haddii la dulminaya waaba gartay, haddii asugu wax dulminaya garabkiisana qab sidaa loogu gargaara. waxay xaq u leeyihiin waajibna ah in madaxweyne farmaajo qalad uu ku socdo eedda uu abuurahayo in ay garabkiisa qabtaan oo dhahaan maya waa khaldan tahay, meesha wax ku wadid ma soconayso. ereyga ah ha loo naxo dadka maartida ah waa erey sax ah oo jiro, laakiin si qaldan loo isticmaalay. dadka maartida in loo naxo waxaa asal ka ah in xorriyadda la ilaaliyo. anagu xorriyaddaasi aad sheegaysa maxay tahay la ilaalinayo oo maqan maanta? waxay tahay xorriyadda aan sheega waxay tahay dadka waxaa loo diiday in codkooda ay cabiraan. marka laga reebo in madaxweynaha loo heesahayo, haddii asaga laga heesahayo xaaraan waay. waxaad ogtahay in nala ku weeraray habeen dhan niman madaxweynayaala dhiggooda la xalaalaystay maalintii annagoo life ku mudaharaadayna in xabad nool nala ku weeraray. keliya maxaa la diidan yahay aragtideenaan muujinaynaa in cod xildhibaan waan kuusoo laabanayaa, waan garta waan kuusoo laabanayaa, waan ku siinayaa. waxaan jeclahay inaan u gudbo dr gaadaale. waad u jeedaa xaaladda labada dhinac sida ay u dhigan tahay dowladda iyo mucaaradka, kaalinta aqoonyahanka soomaalida maanta ay qaadan karaan maxay kula muuqataa? waa maadsantahay walaal iyo dhammaantiinba. waxaan leeyahay kaalinta qofka aqoonyahanka iyo qofka xilkaska soomaaliyeed iyo qofka mas-uulka ah oo wax garan karaa waxay ila tahay waa inuusan ku milmin laba qof oo kursi isku haysata. waa inuu aada uga fekeraa maxaa dalka iyo dadka iyo diinta dan u ah, waxaa dalka iyo dadka iyo diintaba dan u ah nabadgelyo kow inay noqoto, waxaa dan u ah ummaddaas yacni iskhilaafsan sidii dhexdooda wanaag loo dhexdhigi lahaa, waxaa dan u ah inaan qofna lala safan oo gruub ama lagu biirin, waxaa dan u ah in dadka isqabtaan dadkooda carabka adag oo erayada kulul oranaya laga qabto, oo gruub walba waxaa ku jira dad aad iyo aad maxaanku irahdaa ay dhici karto inay siyaado u yihiin qolo walba ay soo hormariso qofkooda macquulka nidaamka dooda. waxaa ka mid ah dadku inay soo hormariyaan qolo waliba qofkooda ugu macquulka ah oo ugu miisaanka weyn oo ugu degan, laakiin hadday soo hormariyaan qofka ugu dhibka badan macnaheedu waxa weeyaan waxaysan rabin dantii in la gaaraysan rabin. waxaad kale ogaataa waxyaabaa hadda muuqda oo aad u muuqda waxaa ka mid a oo qofka xilkaska loo baahan inuu ka digtoonaado, waxaa dhici karta dowladdu inay aada u doonayso inay ama mucaaradka fogeyso oo xuquuq ay leeyihiin u diido ama ay maaragtay iyaga kala qaybiso. mucaaradkuna waxay doonayaan hadda oo aaba dhici kartaa inay hadda wax uga bilowdeen inay kala geeyaan xukuumadda ra-iisul wasiiru madaxda ka yahay iyo madaxweynaha inay kala dilaan si ay halkaa wax uga raadiyaan. waxay kaloo raadinayeen gobollada inay kala geeyaan oo qolana ku shaabadayaan inay madaxweynaha la socoto, qolana ku shaabeeyaan xaqdoon inay yihiin. waxaa marka qofka xilkaska ahi waa inuu ka fogaadaa, maxaa yeelay dadkaa ishayaa kulli waa dadka yagii, waa gobolladayadii, waa madaxdayadii, waa midka berri noqon doona iyo kaan maanta noqon doonin. danta waxay tahay in laga hufnaado waxyaabaha laysku hayo oo la istaago mowqifka ah waryaayay joojiya waxaanaad wadaan.
waxaa loo socdaa doorasho Soomaa aan qaban intaas asal ah hal qodob baan kugu daraya waxa weeye simply qolada doorashada rabta inay gadaal u dhigto waxaysan arkin mirihi ay rabeen inay muuqdaan macnaha inaysan natiijada ku guuleysanayn marka xargay badan bay dhigayaan oo doorashada gadaal loogu dhigayo qofka arkaa inuu buunta helayo guuleysanayna wuxuu leeyahay doorashadii maanta hal la qabto marka waxani waa politics simply waa siyaasad ee ma aha haba yaraate waxa ay labaduba akhriyaan wax sax ma aha waa arrintaasi waan gartay waxaan aadayaa professor Liban Hussein professor waxa hadda madaxweynaha uu casuumay maamul goboleedyada Puntland iyo guud ahaanba maamul goboleedyada laakiin si gaar ah Puntland iyo Jubaland waxay shaki ka muujiyeen qabsoominta shirkaas iyagoo codsaday in meel ammaan ah oo Muqdisho ka tirsan lagu qabto taasoo u muuqata in meel ka baxsan dowladda meelaha ay gacanta ku haysaa xafiisyada hay'adaha kale ee waddanka jooga lagu qabto markaad arintaasi eegto bulshada rayidka ah sidee ula muuqataa xaaladda waxaan ku raacsanahay doktorka arrinta uu tilmaamay waxaa la rabaa dhinacyada siyaasadda inay kor noqdaan danta gaarka ah ee danta guud ee fiiriyaan hadda qadiyadan aad ugu weydiisay oo ah xaggee lagu qabanaya xagga hadda waxaa arrin logic ah waxa weeye oo madaasiic meelaha qaar ee dhacayeen ayay shirkii samareed lagu qabanayay oo ay dhowr kilomitir ay u jiraan magaalada caasimadii oo ay yimaadeen madaxweyne Deni oo uu yimi xaal yiraahdaa madaxweyne Axmed Madobe oo intaasoo shirar ku qabteen oo meel walba egteen hadda ammaan ma aha inay macnaha aysan loogi dhahin waad garanaysaa laakiin waa isdiid waa la soconaa hadal mediaga la isdiiyey sid mataqaana qolo walba qolada ka muujiyeen qolana loo muujiyey in iyagu wax qasayaan iyaguna u muujinayaan maya intay tahay waa intaas marka waa tariikh ayay ku xiran tahay Muqdisho meel lagu qabta lama waayo ay leeyihiin annaga dhinac banaayo hotel dekaanka lagu karaa waa boorka ay tilmaameen xataa ku jira laakiin muhiim waxaa ah keliya dan laga aado xaggeeda danta laga aado lagana kor noqdo labada dhinacna waxa weeye kala shakigaas asaas u ah qolbaba yani waxay isleedahay hadduu qolaan hadda galo maxaa madaxweynaha dariiqadan hadda ku socoto isagaa yani kuraas badan helaya ama dadka raacsan ayaa helaya qoladan kalena ay leeyihiin waxaan rabnaa wax mataqaana loo sameeyo labada dhinacba marka waa kala shaki laakiin waxaa tajrubada la tustay qofka madaxweynaha meesha jooga si walba oo dad xataa yani usimaadaan waxay ku xiran tahay doorashada dadkay ku xiran tahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa la ogaa marka waxaa ugu muhiimsan in la helo yani doorashada wax la wada arki kara inay noqdaan oo la dul joogteeyo oo hay-adaha mataqaana kurjoogteen la sameeyo bulshada rayidka kurjoogteen ay sameyso oo la arko oo la fiiriyo si control rasmi ah yani sida lagu heli lahaa laakiin la aado xagga doorashada buuqan iyo jahwareerka lagama baxayo haddaan doorasho la aadin kastoo yimaadaba waa shuruuddeeda ayay leedahay marka waxay kaleeda shuruuc cusub bay keenaysaa waxaan isleeyahay intaas waxay u baahan tahay waan fahmay waxay u baahan tahay in la dadajiyo aad aad umahadsan tahay xildhibaan Maxamed Xasan Idris sida muuqata maamul goboleedyada Puntland iyo Jubaland way ka goos adeegeen inay shirkii qayb ka noqdaan waxna ay sheegeen inay muhiim tahay in meel ammaan lagu qabto aragtidaada markii aad eegto ka xildhibaan ahaan maxay kula muuqatay waa in meel ammaan oo Muqdisho ka mid a lagu qabto horta waxaan rabaa hal eray inaan dib yaro ugu laabto oo professor walaalkay hadda uu afka ku dhigto yiri waxa la isku hayo simply waa politics absolutely simply politics ma waxa la isku hayo waxa la isku haya simply waa fundamental rights ka la isku haystaa simply basic xuquuqda aasaasiga muwaadinka uu leeyahay oo haddii meesha ay ka baxdo oo dowladnimada ay isku weecinayso kiligitalis madaxweynaha xilligiisu dhammaaday waxaa mento u ah ama hanuuniyo u ah kude qofka maskaxdiisa hagaya waxa weeye waa asaas abwaarka 74 jirka 38 sano ku dhawaad eritre albaab ugu xiran tahay waa ninka Abiy Axmed ee Itoobiya dagaalada sokeeyeed geliyey weye dadka uu ku dayanayo
kaliya ujeedada la isku hayo ma ahan siyaasad ma ahan waa basic rights waa waxaan cadeyn u ah mudaharaadkii aan qabanaynay in la ka diiday oo hadda qasaban ku keenay in loo daadiyo dhiiggeena qaarkeen guddoomiyaha gobolka banaadir xabada garab uga dhacday maalintii live naloo soo weeraray dhaawac uu ahaa su-aashii haddii aad u soo laabato marka su-aashii haddii aad u soo laabato taas in laisla fahmo laiskuma hayo political laiskuma hayo waa basic right fundamental rights ka laisku haya haddaan usoo laabto meel amniya in lagu qabto ereyga ah muqdisho ammaankeedu hadda nimankaas way imaan kareen markii horena way yimaadeen ammaanka sideeda waxaa la yidhi qaylaa yeertay masaajidka loo cararay masaajidkii bay ka yeertaan ammaanka dowlad xukuumadda madaxweynaha laftigiisa laga shakiyey hadduu rabo in doorasho la qabto annaga doorashaan rabnaa beri in la qabtaa rabnaa dib uma dhigayno asagana uxraba doorashaanshubo anagana doorashaan rabnaa in la qabto doorashana waxaa lagu qaban karaa wada xalaal ah oo dadku xalaaltiixaldhibaan aad baad umaadsan tahay xaldhibaan idris senator naciima waad maqlaysaa xaldhibaan idris waxa uu leeyahay waxyaabaha la isku hayo waa xuquuqdii aasaasiga ahayd in maamul goboleedyada qaar ay shakiyaanna waxaa keenaysa xaalad taagan oo muhiim ay tahay in laga fakero marka aragtidaada ka xildhibaan ahaan marka aad fiiriso maxaad is leedahay ma ku muuqataa waxa xildhibaan idris ula muuqanaya aragtidiisa horta xildhibaankayga aragtidiisa qadarinaya qof walbana aragtiyuu leeyahay ani waxaa aaminsanahay soomaali waxa haysa wax ka weyn waaye doorasho dalka ha loo diro ana laysku tanaasulo midda uu leeyahay amni ma jirna amni waa jiraa alxamdulilah rabbilcaalamiin muqdishoaan ku noolnahay shirada hore uga dhacay madaxweyneyaasha way noo imaadeen shaqooyinkiina sida caadiga ay u socdeen dabcan siyaasadda markii laysku fahmi waayo qof walba oga-aanuu qaataa go-aankoodana waa ku ixtiraamayaa laakiin waxaa muhiim ah inuu si degdeg ku dhaco doorashana dalka loo diro oo maaragtay walaahowgan iyo rafaadkan dadka soomaaliyeed ee dumarka iyo ilmaha u badana ku nool yihiin laga adoo weli sii jooga waxa uu leeyahay xildhibaan idris madaxweynuhu waqtigiisa waa dhammaaday mararka qaarna awoodaha inuu dad u yeero suuragal ma noqonayso meel ka baxsan ayaa loo baahan yahay isagana uu kaga qayb galo shirka marka arrimahaasi ma noqon karaan doodo taagan soo uma muuqdaan mararka qaar in arrimahaas laysa fiiriyo oo laisla fahma ayaa ka horreysa in laysku yimaado loowada hadla wallaahi boo alif wax male alif wuxuu leeyahay baarlamaanka labadiisa aqlaa laga rabaa baarlamaanka labadiisa aqal waqtigooda waa dhammaaday sharciyadda aan ku joogno madaxweynaha iyo xukuumadduna ay ku joogaan waa aniga saa aaminsanahay marka haddii wax kale ay jiraan dee waxa annaga aan na sharciyeeyo asagana sharciyeeyay tan kalena muhiimadda ma ahan asaga inuu joogo inuu maqan yahay muhiim ma waxaa muhiim ah doorasha dalkan si ku aadila inaan ka wada shaqeyno annagoo kale aragti duwan inaan isku imaado waxa muhiimadda loo baahay in la saarana waa inaad doorasho la aada dalka loo diro loona turo hooyooyinka soo anagoo ku hadlaya magaca hooyooyinka soomaali meel walba ay joogaan gobol joogtiisa magaalada maqdisho joogt intaba in loo turo professor liban waad arkaysaa aragtida labada xildhibaan ay qabaan oo ku aadan xaaladda taagan iyo siyaasadda guud ahaan soomaaliya kala shakigii weli waa uu jiraa maamul goboleedyada qaar ay qabeen madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo maamul goboleedyada waa isugu yeeray markaad eegto marka haddii xaaladda nuucan ay kusii socoto iyadoo qalalaaso siyaasadeedna uu dhinac taagan yahay oo laisfahmi laayahay dhinac kalena covid 19 loo dhimanayo dad fara badan maalin kasta soomaaliya ay ku dhimanayaan bulshada rayidka oo aad ku tirsan tahay kaalin noocee u banaan maanta waxay tahay rayidka ilaa iyo hadda waxyaalaha ay xooga ay saarto waxaweye dhinacada inay xooga isugu imaan lahayn awooddeeda waxay tahay culaysaar iyo dadkiiso islamarkaana kale gacan ka hayso ama isha ay ku hayso aaraha ka jira degedo cusboonaaday ayaa dhibaatada rafaadka covid 19 dhinaca kalena way jiraan laakiin in la garaysiiyo madaxda in deg ay ku heshiiyaan waa qada ugu muhiimsan waa meesha mas-uuliyad la rabo dhinacyada dhan inay iska saaraan ta kale waxaan isleeyahay arrintan waxaa geedfadhi u ah hadda maadaama waqtigii oo mataqaanaa xukuumada iyo baarlamaanka iyo kulliiba daday oo hadda ay ku jiraan waqtigii isgaarsiin iyo inay hawsha wadaan ay tahay waxaa hadda aad usoo kobcay waxaa lagu tilmaamo bulshada caalamka inay culaysaar xoog badan ay kuaan hadda keenay inay baydhabo guddiga farsamada ku shiraanna waa iyaga waxaa haddana yani culayska wadana oo ilaaba in la dhammaystirana oo heshiiskii 17-kii Septembarna waa iyaga anigu waxaan isleeyahay intaan iyaga keliya lagu yani
لسوغين او ان وحال ربا اضياشا ايو محاليرا دا غوغانكا صومالي دا هير فدرال ايو هير مامول غوبالير ايو محافظ ايو معارض با لابدر در ايمان مسؤولية دا تاريخيا كل والسكو ايمان كل والهزيني لكن هدي تغالا ديريو ضد مانايا مشاكل كاكود لانايا مايين باكو خسارا ديك باكو دادانا وحيالا هزاريا نمركو حانقبنا بلشد ري إلا إلى حقوق أساسية مواطنك أن نقض معارض حقوق لي هاي الكيس. دكتور جاد على هديان نعي سوبيرو. محادثة لا ده هاي حلقة صومالية إمكا ولا قبل ذيكو بكرة. وأمريكا كوفاد هرت ولا أنا وحنس لي هاي وحنك هاي أرين أنا عباس تف كان كإيجية أنا وحنس لي هاي وأنا اللي هشين هي دورشنا ولا عادي دونا وين أرين تاني نود أمان دونتا أنا جاي إمام موقته أرين مجدية. وأما إن لا دجال لم يدونه أما إن اللي هشين دونين أما إن دلك عيب يدجال كده ما يدونه نو وحنا الكهرباء إن أرنتوا أي سفي عن يعني وادي عكرتها جد بدني إنه دعي لكن هرت ولاجأ أرنت أنا وانا ما نيسا وتعسوا إيجا قدم سؤال لو حنقول ترين لها دجال حكومة عصبة إيو دجال كأفيد يمد قامد من دكومة عصبة سومالي ده ورا مهما aad ugu xoon bay ka tageen oo marka dadku dagaalamaan dadka qaarba waxbu qofba waxba laga reeba dadba aad u talaxtoga dadba is ilaaliya dadba meel dhex jooga marka mahma bay Soomaalidu yiraahdaan la yiraahdo waa la doogeeyaan la dacaroon yani waxaan waa dhamaan doonta ama gobol joog ama dowlad federaal joog ama xil dibaan ahow ama siyaasi ahow at the end of the day waxaan waa dhamaan doonaan waxa soo xari doona qof waliba hadalka uu yiri iyo dadkii haduu isku gubay iya haddu dhexdhexaad ka aha aad badan ma san tahay xaldiban maxamed xasan idris marka eegto hadallada guud iyo waliba aragtidaada halka soomaaliya maanta u baahan tahay xagee buu ku jiraa halka soomaaliya wuxuu ku jiraa in ummada soomaaliyeed ay fahmaan waxa kaliya oo 20 sano la soo dhaafay hadendada cabta laga soo bilaabo aan ku guuleysinay inaan adkaysano oo guustambeedkan ku qabsano oo ah 4 sano markii dhamaatay in doorasho dhacdo tanaasul laga sameyn karaan aanay jirin dadka Soomaaliyeedna aan lagu marin habaabin laba qof aad haysata iyo nin kursi ku fadhiyo iyo mid ka kacsanaya haysta isma haystaan waxa is haysta basic dimuqraadiyad inay hore u sii socoto iyo dad raba in isbaaro u dhigtaan dimuqraadiyadii oo meel dhex u fariistaan intaas halis ku haysta dadka Soomaaliyeed intaas ha fahmaan hadii wadada laga leexiyo dool gaari iyo cabsi ka soo dhacaya haddaan duu ka leexiyo meel qaldan buu la aadayaa waa in la fahmaa halbaan aad badan maasan tahay wali halkii baan isla eegaynaa meesha laga raadin karo senator naxiim hadii aan ku siyaadiga waa maadsanta walaalkay anigu halka uu igula jiraa tanaasulaad maamul goboladeena oo dacmaha is haysto iyo madaxweynaha jumhuuriyadda ee xukuumadda reer Roble oo ku heshiiya halka dalka dadka Soomaaliyeed iyo danta in laga fakaro taas inay ku dhamaan kartaa waxa kaloo muhiim ah in dibaanada hadda xigan aan ka mid ah ka mid yahay shaqada madaxweyne xasan sheekh maxamed 222 xafladdu wuxuu qabtay wajoodiga uu geliyay cid ka dambeysa bini'aadam geliyay ismaal waxaa la rabaa inaan ka baarana dowladnimada soomaaliyeed madaxweyne walba oo soo qabtay casharadii wuxuu ku guulaystay inuu ku guulaysto intaa wax laga bartaa fiican kursigaana waa nasiib qofku ilaahay subxaanahu wa tacaala u qadaray iyaana helaayo muhiimna ma aan kul inaan madaxweyne wada noqono aad baad u mahadsantahay dhammaantiina aad baad u mahadsantihiin senator naciime ibraahim yuusuf oo aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan xaldibaan maxamed xasan idris oo ka tirsan baarlamaanka aqalka hoose ee golaha shacabka iyo dr adam gadaale oo ka tirsan aqoonyahanka soomaaliyeed iyo professor liban xuseen ciise oo ah bare jaamacadeed sidoo kalena ka mid ah bulshada rayidka ee soomaaliya akhirtii nala socotay intaas ayaan ku gabagabeynayaa barnaamijkii faaqidaada toddobaadka waxaad ila socodsiinayaa anigoo cabdilcasiis barrow ah muqdishona wiidin kaga imaanaya tan iyo kulanti dambe nabadgelyo.